horta saa u jabsatid trading view-ga waxaad maaragtay laga baahan yahay shuruudo kooban. Shuruudahan walaal halkan ayaad ka raacaysaa in ma aha maaragtay waxba waqti kuma sii luminayno. Shuruudda koowaad waxaa u baahan tahay VPN inaad isticmaashid. VPN waxaa waaye virtual private network ayaa la dhahaa. waa maaragtay VPN-ka waa taqaanaa malaha. waxaa u baahan tahay Gmail account cusub ayaa u baahan tahay. waxaa u baahan tahay fake maaragtay credit card u baahan tahay. waxaa u baahan tahay wax la dhahayo Google Pay oo maaragtay oo Mastercard ama Visa card lagu xiro. waxaa kaloo u baahan tahay fake USA maaragtay address oo been ah oo maaragtay oo Mareykanka. intaas u baahan tahay. marka hagaag waa isku soo laabanay asxaabta. haddaa ku cusub tahay channelkan fadlan subscribe saar. waxaa soo dhignaa casharada maaragtay ku saabsan forex tradingka. waxaana soo dhignaa maaragtay wixii markaa is leenahay dadka way anfacaan. intaas ka bacdi horta VPN aa u baahantay. VPN-ka waa kana waxaa maaragtay waxaa qoraysaa Google-ka maaragtay waxaa qoraysaa free VPN for Chrome extension aa leedahay. dabcan hadda macnaha waa kana magaciisa waa kana saa ujeedaan free VPN for Chrome haddaa ku qortid waa ka helaysaa Google-ha. waxaa kaloo u baahan tahay inaa maaragtay Gmail aad samaysatid. Gmail-ka halkan ayaa ka samaysan doonaa dabcan. waxaa kaloo u baahan tahay maaragtay sida hore idinkuu sheegay inaa aad kaar maaragtay been abuur aad generate garaysid. website-kan ayaa maaragtay soo booqanaysaan. kole linkigana maaragtay description-ka idin dhigaa dhammaan website-yadan oo dhan aad maaragtay sidoo kale waxaa u baahan tahay Google Pay-gan oo kalaasna waa u baahan tahay maaragtay Mastercard-ka ama Visa card-ka ku xiranaysaa. kadibna waxaa ku iibsanaynaa ama ku jabsanaynaa premium-ka trading view-ga. waxaa kaloo u baahan tahay address oo been abuur ah. website-kan ayaa laga helaa. dabcan halkan ayaa ka helaysaa. waxaa kaloo u baahannahay inaa maaragtay trading view-gii aa galno. horta saaxiiba saa ka wareysaan trading view-ga bishii maaragtay lacag kala duwan ayaa halkan ku qoran. laakiin waxaan rabnaa inaa free ah ku jabsano oo anagoo fake Mastercard isticmaaleyno. maaragtay lacagtan maaragtay xanuun waaye ma fahantay. intaan macnaha ma ka bixi kartid waa dareemi karaa. adoo $100 ku talagaleyna ama $1000 maaragtay $29 iyo $59 iyo $14 ma kaa go'do. marka sidee u jabsan kartaa waxaa intaa markaa samaysid step koowaad waxaa ka bilaabaysaa horta intaad Gmail-ka samaysan waxaad maaragtay ku xiranaysaa maaragtay VPN-ka. hadda saa ujeedaan connect USA ayaa dooranaysaa maadaama information USA email waxa address-ka isticmaalayna uu yahay USA. marka intaas samaysid kadibna Google account ayaa sameynaynaa. waxaa leenahay tusaale ahaan free trading view. maaragtay waa kulligiina wada garanaysaan sida loo sameeyo Gmail. Gmail-ka waxaa leenahay free trading view Soomaaliya iska leenahay tusaale ahaan waa email browser ah. waxaa kaloo password u sameynaynaa insha Allah. password-ka waa ku celinaysaa. okay marka intaas dhahdid sidoo kale akhyaarta waxaa idinka hilmaamay waxaa maaragtay shardi ah inaad isticmaalaysid Chrome. sidoo kale waxaa shardi ah in aad tusaale ahaan haddii email hore oo kugu xirnaa waa inaad ka remove garaysid. sababtoo ah email-kaas hore waxaa laga yaabaa inaa trading view oo kuu samaysan yahay marka caqabada kaaga imaanayso oo hadhow maaragtay uu ka diidaya ma fahamtay. marka email cusub aa sameynaa. sababtoo waxaa rabnaa bisha koowaad ama bil kasta in anaga si free ah ku isticmaalno. marka email-ka meeshaan ka saaraysaa log out waa ka saaraysaa Chrome-ka ma fahamtay. markaas ka bacdina waxaad VPN-ka ku xiranaysaa email cusubaas. okay marka wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa lambar geli ayuu ina leeyahay meeshaan. marka lambarka waxaa maaragtay aad dooranaysaa tusaale ahaan waddanka joogtid halkan ka dooranaysaa
Soomaaliya ayaa halkaa ka dooraneynaa. Okay, lambarka ayaa gelineynaa. Okay, marka aan asxaabta waa kana hadda gmailka waa sameynay, waa dhameynay alxamdulillah. Stepka inoo xiga waxa waaye gmailka markaan sameyno waxaa maaragta ku xijineynaa. Markaan waxaa sameyneynaa fake maaragta credit card ama credit card waxaa la dhahaa visa card, mastercard kuwaas ayaa la dhahaa, credit cards ayaa la dhahaa. Marka website-kan ayaa laga sameeyaa dabcan linkiga qofka u baahan description-ka uu ka heli karaa dhammaan website-yadan. Markaas kadib waxaa maaragta hadda generate gareyneynaa mastercard-ki oo fake ahay. Marka website-kan ayaa soo booqanaysaa. Website-kan ayaa soo booqanaysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa maaragtay lambar waxaa jiro 48 ayaa ku qoraysaa 95 ayaa leedahay 95 eber 4 eber 4 80 iyo 3 ayaa leedahay. Waxaa imaanaysaa meeshaan quantity-ga 50 ayaa maaragta leedahay. Kadibna waxaa leedahay generate ayaa taabanaysaa. So marka intaas taabatid waa kana maaragtay uu ku generate garay. Kadibna waxaa soo koobiyanaysaa lambarka dheerka oo maaragtay kaarka ayaa soo koobi gareynaysaa. Waxaa imaanaysaa Google Pay, waxaa leedahay add maaragtay payment method ayaa dooranaysaa. Add payment method markaad dhahdid halkan waxaa gelinaysaa lambarka aan soo koobi gareynay ee halkan gelineynaa. Kadibna halkan waxaa gelineynaa maaragtay xilliga uu dhacayo bisha 1 2025 bisha 1 25 CVV-gan waxaa gelineynaa 675 ayaa leedahay. Marka halkan waxaa address-ka website-kan ayaa address-ka ka sameysan kartaa. Fake it waxaa la dhahaa fake-it.ws ayaa la dhahaa. Marka waxaad dooranaysaa Mareykanka oo kale anaga iska dooraneynaa ama USA ayaa dooraneynaa insha Allahu tacaala. USA markaad doorto wuxuu kuu soo saarayaa address-yo badan ayuu kuu soo saaraa. Address-ka waa kana website-kan ayaa maaragta marka imaadid address-kan aad soo koobi gareynaysaa. Copy ayaa leedahay. Halkaana paste ku leedahay. Marka sidoo kale waxaa soo koobi gareynaysaa post code-ka asina muhiim waaye. Zip code-ka meesha ah ayaa paste ku leedahay asiga. City waxaa maaragtay soo koobi gareynaysaa ayadana magaalada. Halkaana paste ku leedahay. State-ka waxaa leedahay California iska leedahay. State-ka California ayaa ka dooranaysaa. Ma fahantay? Waxaa ka raadineynaa California watana. Kadib markaas dhahdo waxaa leedahay save ayaa leenahay. Save ayaa leenahay. Ku save gareyneynaa information-kan. dhan ayaa leedahay. So marka mastercard-kii waa ku xirnay hadda saa ujeedaan maaragtay waxaa ku guuleysan inaan ku xirno maaragtay kaarkii waan ku xirnay. Saa ujeedaan visa card ayaa nagu xiran. Waana kaar macnaha fake ah waa ma fahantay? Marka sameysid kaarka waa sameyn hadda waxaa noo haray step-ka kale waxaa waaye
Google Pay waa ku xirnay, fake USA addressna waa ku xirnay. Marka waa dhammaynay. Waa kana TradingView ga imaanay markaan. Marka wax walba steps dhan waa soo marnay, qodobadan dhan maaragtay waa soo raacnay, ma fahanto kulligood maaragtay waa soo marnay. VPN-kii waa ku xirnay, Gmail cusub waa sameynay, fake credit card aa sameynay, yani Google Pay ayaa markaas sameynay. Waxaa ku xirnay Visa card oo fake ah ku xiranay, sidoo kale USA maaragtay oo fake address isticmaalnay. Kadib waxaa imaanaysaa horta VPN-ka waa iska xiraysaa, off aa ka dhigaysaa, ma garatay. Muhiim nooma ah marka waxaa leedahay start free trial ayaa leedahay. Kadib markaad dhahdid waxaa u baahanaa midka premium-ka marka 30 maalin ayaa saa ku isticmaalaynaa. Marka bil kasta macnaha free ayaa ku isticmaalaynaa, ma fahanti macnaheeda. Marka premium-ka dooranaysaa oo try free for 30 days ayaa dooranaysaa. Markaad dooratid wuxuu ku leeyahay sign up maaragtay, wuxuu ku leeyahay Gmail-ka ku xiro. Gmail-ki hadda sameynaa ayaa ku xiranaa. Waa kana Gmail-ka dooranaysaa. Gmail-ka aad sameynaa marka sawirka iyo waxaas geliyo ku leeyahay. Kadibna halkaan uu keenayaa qaybtan waa qaybta lacagta maaragtay lacagta ay bixinaysid adiga. Marka payment card meesha waa ka gudbaysaa, tagaysaa Google Pay ayaa dooranaysaa. Marka Google Pay aad dooratid wuxuu ku leeyahay Google Pay ku bixi camal ayuu ku leeyahay. Marka Visa card-ka aad sameynay oo fake ahaa ayaa lagu xiran. Marka waxaa leedahay Pay ayaa leedahay aad dooranaysaa. Horta meeshaan aad jeega saaraysaa, kadibna Google Pay ayaa maaragtay dooranaysaa. sida ujeedaan waa process gareena. sida ujeedaan Mastercard ma ahan oo run ah, waa mid fake ah sameynay. Marka wuxuu ku leeyahay ma hubtaa inaa maaragtay ku bixisid, continue ayaa leedahay, ma garatay. sidaas ayaa ku gadanaysaa, ma fahanti. Marka waa kana hoos ayaa marka start charting ayaa leedahay. Marka zero totalka marka lacagtan laga rabo waa 0.3. marka waxaa ku xiranaa Mastercard, Visa card oo fake ah ku xiranay. Marka start charting ayaa dooranaysaa. marka maasha Allah waa ku guuleysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. wuxuu ku leeyahay u sameyso user u samee. marka userka sidaan ayaa ku deynaynaa, saas ayaa ku continue iska leedahay. intaas leeyo weeyaan. marka asxaabta sida ujeedaan waa jabsanay oo maaragtay barnaamijkii hadda waa ku guuleysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. TradingView-ga hadda kadib sidaas ayaa si free ah aan ugu isticmaalaynaa, lacag dambana ma bixinayno. marka free ayay noo tahay ujeedaan. sida ujeedaan TradingView-ga imaanay. marka inuu maaragtay aad qaybta premium-ka inaa ku jirto sidee ku ogaan kartaa? waxaa ku ogaan kartaa markood basically TradingView markuu free yahay waxyaabo waxaa jiro oo log oo kaa xiran ilaa lacagtaas bisha aad bixisid. marka anaga maadaama hadda aad jabsanay waxaa ku tusaaya tusaale ahaan candles markii oo replay lagu sameynayo par replay ayaa la dhahaa. markii oo free-ga kuma shaqeynayo. marka maadaama aad jabsana hadda waa kana waxaad dooranaysaa meesha aad rabtid ama aragtaa waa kaasa soo ma jeedid. marka kadibna waxaa leedahay ujeedaa soo ma jeed. marka ama play aad tartiib u taabanaysaa, saa ujeedid waa kaasa haddaa rabtid. marka waa qaybtan waxay ahayd qaybta lacagta ugu dhibka badan ay ahayd. marka backtesting aad sameynaysa aad ku anfaca. marka waa inoo shaqeynaysaa sababtoo ah TradingView dhanaa jabsana, alxamdulillah. hacking ayaa ku sameyn. marka qaabkan waa qaabka loo jabsado TradingView-ga. waxaa kaloo oo helaysaa maaragtay arrimaha kale oo marka jabsatid ay ku suurtagelinaysa. waxaa kamid ah watchlistiga maaragtay waxaa ka dhigi kartaa wax isku color ka dhigi kartaa. tusaale ahaan hadda lacag kusoo darsanaa, lacagahan hadda uma baahan moogtahay, waxaan gebigoodba ka saaraynaa meesha.
uma baahninba waxaan maaragtay kulligood aniga waxaan u baahanahay wax ani aan meeshaan soo dhigto. So waxaa sameynaya tusaale ahaan balaasaa taabanaysaa lacagtaa rabtid lacagaha ugu jecesha aad tiragelisay soo dhiganaysa. Tusaale ahaan gold waxaa kaloo jeclahay euro USD oo kale, bitcoin USD oo kale waa jeclahay ayadana, USD JPY oo kale ayadana aad u jeclahay. JB USD lacagaha aad tiragelayso ayaa markaas soo dhiganaysaa. Kabacdina halkan oo maaragtay lacagta dul imaanaysaa kalarka rabtida u sameynaysaa. Hadda tusaale ahaan waxaa rabaa XA USD Euro USD inay guduud ii noqdaan, guduudaa ka dhigaya. Bitcoin USD waxaa rabaa inaa buluug ka dhigo, marka calaamada buluugaa dooranaysaa, haddana kalarka buluuga saasaa ku dooranaysaa. Ma fahante? Lacagaha marka iskaga darsamaya. Arrinta ugu muhiimsan oo premiumka aadka ugu jeclahay waxaa markaa jabsatid ama markaa gadatid xataa maaragtay colors ayaa u sameyn kartaa watch listigaaga. macnaha kalaro kuwaan kalarka waa ka bedeli kartaa. daartu waxaa ka dhigi kartaa jaalaha ka dhigi kartaa. ma fahanta? daartu jaalaha ka dhigi kartaa. arrimaha aadka ugu jeclahay marka aad jabsatid waxaa waa arrimahan waa marka TradingView-ga marka free maasha Allah iska baasha unlimited hataa maaragtay indicator waxaa jiro oo maaragtay oo lacag marka ahayd free unlimited u isticmaalaysaa. maaragtay waxa indicators ay isticmaalaysaa. watch listigana saas u kala color u kala sameyn kartaa. ma fahante? arrintan awal way ka xirnayd markay free tahay kuma maaragtay kuma ogolaanayaan. iyo replay markaad sameynaysid waxyaabo badan markaad sameynaysid xataa maaragtay market structure oo kale waxaa jiro asigana kulle waxaa meelahana laga helaa markii aad every maaragtay adiga waad tijaabi kartaa kulligood. maaragtay waxaa ka dhigi kartaa colorska daarta halkaana ka bedelaysaa oo background-iga waxaas oo dhan maaragtay waxaad ka dhigi kartaa whatever maaragtay appearance-ga waxaa ka dhigi kartaa whatever aa ka dhigi kartaa. watermark wax walba crosshair maaragtay background-iga oo kala daartid waxaa ka dhigi kartaa gradient aa ka dhigi kartaa oo laba kalar ah. macnaha tusaale ahaan sidaan oo kale ka dhigi kartaa ma garatay, caddaan iyo madow oo kale. tusaale ahaan gradient u sameyn kartaa sida rabto maaragtay waa ku baashaalaysaa waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. soo marka qaabkan waa qaabka saxda oo loo jabsado. waxaan rajeynayaa inaa videogan like soo doontaan insha Allah tacaala. waa qaab sax ah haddaa martid waxaa hubaa processkan videoga bilowga inta kasoo bilowdid ilaa dhamaadka aa geysid in TradingView sidaan aad ku jabsan kartid. marka waxaa raacaysaa keliya screenshot ka qaadanaysaa intaan wada ay maraysa VPN, new Gmail account, fake credit card, Google Pay iyo fake USA address. intaas u baahan tahay. intaasna video aan kusoo sharxay. marka intaas aad sameysid maaragtay all dhan waa jabsataba maaragtay TradingView-gi si free ayaa u isticmaalaysaa. marka asxaabay waxaa laga yaabaa inay YouTube-ka hadda macnaha waxaa laga yaabaa YouTube-ka video aan soo dhigay inay i qabsadaan oo maaragtay hacking kama ogolo oo maaragtay channelka strike ay saaraan. marka videogan waa ka cudur daaranaya waxaa u sameeyay for educational purpose. so marka macnaha aqoon ahaan qofkii maaragtay si sharci rabo inuu maaragtay barnaamijkan TradingView qaybtiisa lacagta u isticmaali karaa. laakiin haddii aad rabtid inaa maaragtay ani ahaan waxaa ugu talagalay for education aqoon. marka haddii ay kaa tahay aqoon ahaan oo maaragtay sidaan waa ku jabsan kartaa. marka disclaimer-kana waxaa dhigi doonaa maaragtay qaybta hoose si channelka aan lagaga saaray. sababtoo ah channelka haddii aa waxyaaba hacking oo saan oo kale ku saabsan aa soo dhigtid YouTube-ka way maaragtay channelka dhan strike ay kaa saarayaan. marka arrintaas cudurdaarkana waa maaragtay videoga waa ku muujiyay. marka waxaa ku leeyahay hore u soco raaxayso. marka lacagaha waxaa laga rabaa colorskan u sameysanayda watch listigaaga ku calaamadaysid hadhow marka isku maqaldaysid. tusaale ahaan gold iyo kale meelahan ku jiro color gooni u sameyn kartaa. marka ku fududaa inaa hadhow ishaada qabanayso. ma fahantay?
so marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka trading viewga markaad jabsatidna isku day inaad bishaas si fiican uga faa'iideysto oo si fiican marketka u analyze gareyso, sababtoo ah indicator walba oo free waxaa ku helaysaa free aa ku helaysaa oo lacag ah, ma fahamtay. Marka aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala.